assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha low dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga star t v ee ku leeyahay magaalada hargeysa daawadayaal waxaa la soo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka ee dibadaba naga soo gaadhay warkana waxa uu diyaar odila socotiin doona haddii allah uu dalaynmo anigoo cabdiraxmaan cabdilahi fantastiga qodobada daawadayaal wararkan idii hayna ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaalilan ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada soomaalilan uu kulan ballaadhan kula qaatay guddida komishinka doorashooyinka iyo madaxda xisaabta siyaasadda ee dalka kulankaasoo lagu lafagurayay sidii looga wada tashan lahaa islamarkaana meel loo wada dhigi lahaa wakhtiga ay qabsoomayso doorashada madaxtooyada soomaalilan xukuumadda soomaalilan ayaa ku eedeysay siyaasiyiinta kasoo horjeeda saldhig militari oo dowladda imaaraadka carabta soomaalilan ka codsatay in laga siiyo magaalo xeebeedka berbera taasoo ay sheegeen cid kasta oo kasoo horjeesata ay shacabka isaga horkeenayso magaalada boromana waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan jamaal cali xuseen oo ka mid ah xisbiga talada soomaalilan haya ee kulmiya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidna waxa uu maanta munaasibad ballaadhan oo soo dhoweyna magaalada hargeysa ugu sameeyey madax dhaqameed iyo taageerayaal ka soo jeeda gobollada bariga soomaalilan oo ku soo biiray xisbigaasi magaalada hargeysana maanta waxaa lagu qabtay shirweynaha wadatashiga mihnadlayaasha xoolaha garabka dhallinyarada ee xisbiga talada soomaalilan haya ee kulmiyana waxay maanta iska fogeeyeen eedeemo kala duwan uga yimid xisbiga mucaaradka ee wadani xogeyihii maamuuska ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta shir jir ayd ku qabtay magaalada hargeysana waxa uu sheegay in xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi uu iska casilay magaalada kismaayona waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wakiilka dowladda jarmalka u qaabilsan arrimaha soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada nairobi caasimadda dalka kenya daawadayaal kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon balse intaynan u gudbin faahfaahinta qodobadaasi iyo kuwo kaleba ku soo dhowaada qadaradeega bulshada